هو انت ما جانس اي كغا قحان مغالدة عيري قابو ايا لسييي مسا جانس اي كسو ويراران لاس عانو تفيغي فوليي يبو خود ليه واي عيدا ما قرمدي كغسو وجهين هين قبل كسناك لما شادا او طبان مريك سيا باب العلادية دو حوغان وقصو عدد ديگا مدتان محا كسو بحاي شر لاس عانو دلقاق ارين سنايي سيدي اللو قبسان لها مغالدة عيري قابو اي حارون تا قبل كسناك ودي دا بيلاح قرحيكيس او باق نباديد ديريه يقرادة دا maamulka gobolka Sanaag oo soo saaray amarradii ugu cuslaa iyo xukuumadda Soomaaliland oo ku mashquulsan olole iyo ismuujin qodobadaasi waxa ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay waxana aynu ku faahfaahinaynaa warbixinteenan 24kii saacadood ee ugu dambeeyay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaanay deganayn xaaladeeda nabadgelyo iyadoo ay in badanba ku taameeyeen beelaha dulbahantay inay la wareegi doonaan oo ka dhigan doonaan gobolka labaad ee ay ku helayaan maamul goboleedka gobolka Sanaag inkastoo ay iskaga khaldeen yihiin laas caanood iyo ceer gaab oo ay si weyn u dhibayso libintii ay ka gaareen magaalada laas caanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay soo daabulayaan gurmad ciidan iyo saanad kala duwan kaasi oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada tan magaalada ay rabaan inay ka taagaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya 80 kilometir in ka badan ayaa bari ay ka xigeen dadka reer Soomaaliland kuwaasi oo nabad ay ku wada yaaliin beelaha ay wada wadaagtay yihiin tanina waxa ay muujinaysaa in boqol isu cadaystay hase yeeshee aanay guulka gaarin in gulufka ay imika abaabulayaan Axmed Karaash ayaana shisteerinka u haya haatan colaadda magaalada Ceeri Gaabo iyadoo ilo wareedyadii ugu dambeeyay xuquuqal helaysa ay sheegayaan inuu dhinaca buu hoodle hub iyo ciidan ka doontay oo ka soo abaabulayo fiqi fuliyana ay bartilmaameed u tahay inay isugu yimaadaan oo ah daabiyada kaliya ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag magaalada Laas caanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay ka soo abaabuleen gurmad kale iyo ciidan ku soo wajahan Ceeri Gaabo sidii ay u qabsan lahaayeen dilalka ayaa haatan maraya 10 qof iyadoo ay isu bedeshay xaaladu aan qabiil oo laba deegan u dhaxaysa inkastoo aan ujeedkoodu sida ahayn siyaasadooda ayaa si ah inay shaartan u xiraan iyadoo deegaamada Ceeri Gaabo ee beelaha Isaaq waanay u kala duwanayn beelaha Muuse Ismaaciil iyo dulbahante ayaa sidan oo kale aanay qabiil ay u dhaxmartay 2013kii hase yeeshee shaarka ay iminka gashan tahay ee waxay ahayd mid ay labada deegaan isku qardhaafeen markii dambena laga heshiiyay dhimashada ayaa 10 maraysa deegaamaduna abaabul xoogan ayay sameynayaan ila wareediyo hoose oo ay xuquuqal heshay ayaa sheegaya in beelaha Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakur ee degan gobolka Sanaag ay kulan ka yeesheen xaaladda colaadeed iyo xiisadda cirka isku sii shareereysa iyagoo isafgarad ka gaaray sidii ay u difaacan lahaayeen deegaamadooda ciidamada SSB oo is abaabulayay sanadkii ugu dambeeyay ayaa diyaar ku ah galbeedka gobolkan iyo goobaha la isku farasaaray ee goof oo koonfurta ka xiga magaalada Ceeri Gaabo tanina waxay muujinaysaa dadka deegaanka inay waxba dhulka ka ool ee ay u diyaarsan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen cid kasta oo deegaamadooda ku ah duulaan kulan ay ku yeesheen garaadada bariga Sool magaalada Laas caanood ayaa isagana ila wareediyadu ay sheegayaan in weerarada iyo iska horimaadyada la sii kordhiyo maadaama oo meel rabay roobmay ugu horeeyay ay u tahay oo ay doonayeen inay qabsadaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag balalaasaha bilowgiisa iyo rabshadaha iyaga lahaa haatanna waxa ay doonayaan inay fuliyaan hadafkoodii saacadihii ugu dambeysayna waxa ay ugu jireen dadaal xoogan sidii ay u gaarsiin lahaayeen gurmad iyo ciidan fiqi fuliye deegaamada la isku haysto iyo dhulka iska horimaadku ka dhacayo ayaa ah duleedka gobolka Sool oo Ceer Gaabada ay haweysanayaan aan caanba u lahayn maamulka gobolka Sanaagna waxa ay soo saareen amarro culus oo ay ku bandowgareynayaan magaalada iyadoo oo chaaniskii ay kaga qaxi lahaayeen haatan uu gabaabsi noqday maadaama oo afarta galabnimo wixii ka dambeysa aanay socon karin baabuurta marka laga reebo gaadiidka ay isticmaalayaan ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militariga waxana gacanta ku wada haya ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo guutooyin ka tirsan ciidamada militariga magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sida wararkii ugu dambeeyay xuquuqal u xaqiijiyeen guddida beelaha garxijis ayaa iyaguna ku baaqay nabadgelyo iyo xabad joojin bilaa shuruud ah in la sameeyo waxana ay sheegeen dhaqdhaqaaqyada colaadeed iyo dhibaatada in halkaasii lagu joojiyo balse beelaha dhulbahantay ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay arrintaasi ku gacan saareen oo aanay dhag jala qusin waxana meel dhow uga muuqata magaalada Ceeri Gaabo oo laga taagay calanka Soomaaliya labadii isku aragtida ahaa ayaa maanta kala boodi
duulaanka deegaamada taninaha waxa uu ku socdaa calanka tawxiidka ee Soomaaliland. Balse ciir gaabo iyo laas caanood ayaa isaga ekaaday, hase yeeshee isku mid ma noqonayaan. Wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aadan.